Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo dadaalada ugu badan ku bixiya dhanka ganacsiga isla markaana saaxadda dhanka arrimaha bulshada aanan ka dhex muuqan ayaa waxaa jiray muddooyinkii u dambeysay dadaallo iyo wacyigelinno kala duwan oo ay wadeen ururo iyo dhallinyaro Soomaaliyeed kuwa oo xoogga saarayay sidii loo tirtiri lahaa sawirka laga aaminsan yahay Soomaalida isla markaana uga dhex muuqan lahayn bulshooyin kala duwan oo ay la nool yihiin. Kulan looga arrinsanaya arrimaha ayaa shalay gabaleecii waxaa isugu yimid ururo Soomaali ah iyo hay-ado ka shaqeeya isdhexgalka dadka qaxootiga ee ku nool dalka Koonfur Afrika iyo shacabka u dhashay South Africa, waxaana kulanka muhiimaddiisu ahayd sidii looga wada qayb qaadan lahaa bandhigyadii dhaqameed oo ay soo qaban qaabiyeen urur lagu magacaabo Tiga Backtalent Competition, ka oo lagu qaban doono xaafadda ay Soomaalidu deegaan ahaan kaga badan tahay ee magaalada Cape Town oo lagu magacaabo xaafadda Belleville. Cabdiraxmaan Faarax Cusmaan oo madax ka ah hay-adda SORA oo dhanka Soomaalida barnaamijkan uga mas-uulka ayaa sheegay in barnaamijkani ay u diyaar garoobeen isla markaana kooxii matali lahaa Soomaalida ay diyaar yihiin. Sidoo kalena anaga xaggayga dhankayga Soomaali ahaan waan u diyaarinay tiimashii fashionka dhaqanka soo matalayay iyo wax alaali wixii barnaamijkii maalintaas, sidoo kale prestationkii iyo magaranaysaa wax alaali wixii ku saabsanaa maalintaas, sidoo kalena maalinta saddexaadna waxa waaye maalinta la dhacayso kooxda kubadaha ciyaarahan sideed kooxood oo ka kala socda qowmiyadooyin kala duwan insha allahu tacaala. Waxaa kaloo ina jiraya in maadaama aan Soomaali nahay diin islaaman ahno haysano, inaan diinta islaamka aanu barno, aanu waxyaabaha appearanceiga muuqaalka islaamka uu yahay iyo siduu islaamka backgroundkiisa iyo islaamka waxyaabuhu ka qabo dietary rule-ka xalaasha iyo xaaraanta. Runtii dadku aad u la yaabaan cuntooyinka qaar markay arkaan cunto ay xalaal ku qoran tahay, ma cunana haday yidhaahaan la yaabaan inaanu barno magaranaysaayeen form of worship-ka, qaabka cibaadada islaamku ay tahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Zeere oo aasina ka qayb galay kulanka kala socday hay-adda dacwada Albayaan ayaa sheegay in barnaamijkani faa'iido u leeyahay Soomaalida, laguna soo bandhigi doono waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu leeyihiin haddii ahaan lahayd dharka la xirto iyo weliba cunooyinka la cuno. Bismillah. Barnaamijkan bandhig dhaqameedka laga hadlay maadaama uu yahay sanadka ugu horreeya la qabanayo, Soomaalida kulley waa mujtamac foreign ah ama micnaha ajaanib ku ah waddankan, waxyaaba badan oo dhaqamadooda ka mid ah oo dadka nala degan ay aada u qoonsadaan way jiraan. Hadda waxyaabaha laga hadlay oo kale oo dhaqanka labiska oo kale, macawistii, bakooradii, xijaabka oo dadka qaarka aysan aada u fahamsanayn, sidaa darteed in waxyaabaha ay qoonsanayaan ee ku saabsan ama diiniyan minaad muuqaalka dadka Soomaalida ah ama dhaqankooda, waxyaabaha qaarkood oo dadkii kale ay kula yaabi lahaayeen inay fahmaan oo la fahamsiiyo oo practically loona tuso loona fahamsiiyo oo lecture lagu siiyo waxay kolley anfacaysaa inay fahmaan dadkan oo waxuna tixgelin ay ka helaan. Barnaamijkan oo hal ku dhig looga dhigay dhisidda muddooyinka isku xira bulshooyinka kala gedisan ee ka kala yimid dalalka dunida balse ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka turjuma muuqaalka bulsho walba ayaa asal ahaan u leedahay, waxaana meesha ay ka saari doontaa kala xirnaanta u dhexeysa qaxootiga kala duwan ee dalkani ku nool iyo weliba dadka South Africanka ah. Saddexda maalin ee barnaamijkan uu socdo oo kala ah 25, 26, iyo 27 Oktoobar ayaa waxaa lagu kala dhigayaa cayaaro hidiyo dhaqan, cayaaro kubadda cagta ah, iyo sidoo kale iyadoo ay xusid mudan tahay in maalinka ugu horreyso ay Soomaalida gaar u tahay loogana hadli doono dhaqanka Islaamka, iyadoona lagu casuumay culimo Soomaali ah oo ku xil dheer shareecada Islaamka. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.